Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daawadeesha daqiimaha iyo qayaha la wadilhaantiin ba meel kasto aad joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe ee telefishanka Star oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadeel waxa la soo gaaray amitaanidii soo gudbin jirnay war wixii dalka ee dibadda naga soo gaaray. Warkana waxa idin la socodsiin doona hadii Allah uu dileed ma aniga Cabdiraxmaan Abdullahi fantastiga. Qodobada daawadeel wararkeena ugu door karoona waxa kamid ah taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliland ayaa beeniyay warar ka sheegaya diyaaradda military ee duqeyay qaar ka mid ah deegaanada Soomaaliland. Gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaradka ee wadani ahna gudoomiyaha garabka toosinta la magac baxay xisbigaasi iyo wafdi ballaadhan oo hoggaaminaya ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhaweeyay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Magaalada Hargeysa oo maanta lagaga dhawaaqay urur cusub ay ku buhoobeen ganacsatada bakhaarleyda. Hay'adda Ayood iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa iska kaashaday tartan ciyaareed ay u qabteen ardayda dugsiyada hoose ee dowladda ay maamusho. Madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha dalka Japan. Qaar ka mid ah ciidamada militariga ee ka tirsan NATO ee xaruntoodu tahay waddanka Jarmalka ayaa dowladda dalkaasi ka codsaday magangelyo ay siiyaan. Daawadeel, kuwaasi waxay qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu door karoon, balse intaynan u gudbin faahfaahinta warkaasi ku soo dhowaada qadarada bulshada.